halkan waxaan ka dirayaa fariin weyn fariintaas oo ah in qof kasta uu dadaal ku bixiyo sidii cabdiraxmaan loo gaarsiin lahaa kursiga madaxweynaha in shaa allahu tacaala hadii la haynaa sida milgaha leh ee sharafta leh ee doonista leh ee aa u soo dhaweyseen musharaxeedna aynu rajaynayno inuu guulaysto maalmaha soo socda in shaa allahu tacaala walaalayaal waxaynu wadnaa musharax aynu ka doonayno dadkeenna inuu nolol u sameeyo dalka horumariyo dhallinyaradana shaqo u abuuro in shaa allahu tacaala waxaynu kamcays u qabsanaynaa inaynu guul keenno oo kursiga cabdiraxmaan saarno anigana maanta halkan waxaan ka dirayaa fariin weyn fariintaas oo ah in qof kasta uu dadaal ku bixiyo sidii cabdiraxmaan loo gaarsiin lahaa kursiga madaxweynaha in shaa allahu tacaala hadii la haynaa cabdiraxmaan dana shakhsiyadeed iyo dana gaara inteena halkaa joogtaa midna kama rabo waxaynuse ka rabnaa dalkana inuu dhiso ummadda inuu walaaleeyo inuu mideeyo dhallinyarada shaqo u abuuro somalilanta maanta ka wanaagsanna uu sameeyo in shaa allahu tacaala waanu samaynayaa innaga waxaa laynaga rabaa maantuu inoo baahan yahay inaynu albaabada u garaacno oo cod u doonno oo guusha la doonno oo kursiga saarno insha allahu tacaala soo ballansaasi maaha soo ballanteenna maaha isagana ilaahay iidankii waxaan ilaahay ka baryaynaa qofka aynu doonayno in ilaahay inooga dhiga insha allah uu noqonayaa biidni illaahi tacaala haddii lahaydhaa macmiil ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 48 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada kaynaan haddaba haddii aad haysato dollar garaac xidig 885 afar gees haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka somalilan garaac xidig 225 afar gees kadib dooro 0 oo xidhmada casriga ay keenaan waxaa kale oo biribirkaga u bedelan kartaa internet adigoo isticmaalaya xidig 34 afar gees kadibna dooranaya number 1 kaynaan macmiil waad ku guulaysatay xidhmada kaynaan oo kuu shaqaynaysa muddo 48 saacadood ah